بسم الله الرحمن الرحيم. هولقلادي السعودي سيدودي بي وصعدان بيالا في عم بي مريان سي في عم بي وصعدان وانا واناك سيهين هدي لغا سوق هذا من كان شبه لغا دحا وعادي هو واناك سيهين إلا ميل إلا عدي وحدا متقانا وإذا مدو جوغان ايقا ايقا نون خون القود marka waa fiican in dhanka shabeelada dhexe waa laga dhaqaaqay hawshu wal mutaqaana awl buu socotay dhankan gulguduud iyo korna abaabulku si fiican buu uga socdaa dhankan bay dhabana mutaqaana si fiican buu uga socdaa oo mutaqaana abaabulku hiiraan hadda ilaa iyo mutaqaana hiiraan hadda dhulkan ilaa mutabaa buu ahaa muqkori iyo dhulkan ilaa iyo waxa ku dhaw dhulkaas oo dhan iyo wabigan jiigiisa howlgallada iyo sifayntoodii iyo baaritaankoodii baa lagu hayaa. Waan gartay saacadahan soo dhaafnay waxaa soo baxayay wararka sheegaya inuu hakad ku yimid howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan. Arrintaa ma jirtaa? Maya, arrintaa ma jirto. Waxa uu hakadu ku yimid ma jirto. Hiiraan sidaba wax hakadu ku yimid ma jirto. Hiiraan dhankan bariga si fiican baa mutaqaana howlgallada uga socdaan. Ma aragtay si fiican baa howlgallada uga socdaan, wax hakadu ku yimidna ma jirto. waxaydana oo mataqaana hakad galay ama meel ka baxay ama meel ku jireena ma jirto. Waa ciidamadu sidii loogu talagalay ayay hawlaha u wadaan. Waan gartay, laakiin ma jirin soo maahan maalmahan wax dhaqdhaqaaqa ama howlgallo ah oo ay ciidamadu dowladdu ka fuliyeen iyo kuwa dadka deegaanka gobolka Hiiraan sida inay deegaana la wareegaan ama ay horey u sii socdaan. Maya, deegaano badan bay la wareegeen, horena way u soo socdeen. Dhankan Jalalaqsi waa aragteen howlgal kaga socda, Muqdisho waa aragteen Wagxo waa tii la tegey. Inta waxaa loo jirsaday aadan yabaal 7 kilometer. Marka bariga Hiiraan waa safety way, waa niman dhuumasho iyo gaadmo ku yimaada, iyo waxaa hadda lagu jiraa in mataqaanaa wixii haraadigooda oo meelaha ku jira jaqaha dhulkuna waa dhul baaxad weyn ayaa la baacsan ayaa lagu daba joogaa. Dhankan galbeedka wuu ka bilowday dagaalku, tuulooyin badanna waa laga qabsaday, ilaa Ceel Cali iyo Alwaaxigaas oo dhan mataqaanaa howlgallaha ka socda. Dhankan galbeedka si fiican buu mataqaanaa isaguna howlgalku uga bilowday, wax howlgal oo isaageeda ma jiraan. Waxaan rabaa inaan ka jaahil bixiyo shacabka Soomaaliya nimankan la yiraahdo kumaandooska waxa waaye meelaha la geli waayey galaan markay gacanta ku dhigaanna mataqaanaa ciidamada kale militariga ama daraawiista ama mataqaanaa nimanka la yiraahdo macawisleyda oo mataqaanaa dadka deegaanka kacdooday ah oo ammaan Soomaaliya ka muda nimanka la yiraahdo macawisleyda aagaas nimankaasaa loogaga tagaa. Hadba meelkii culays jira weynu waa ciidan guura shabeellada dhexay ka hoosgalayaan Hiiraan bay ka hoosgalayaan, waxay ka howlgalayaan Hiiraan, waxay ka howlgalayaan Galguduud. Waa ciidan guurguura waaye mataqaanaa ciidankiina mataqaanaa haddana abaabul baa socda mataqaanaa ilaa iyo laysku furi doono haddii la yiraa Ceelbuur iyo Wadxo. Waan gartay afayeena, laakiin dhowr jeer ciidamada dowladdu deegaanada ay qabsadaan waa iskaga baxaan, kadibna waxaa kusoo laabta Al-Shabaab sida wixii ka dhacay deegaanka Wadxo oo kale. Meelaha ay ciidamadu tagaan inaysan ka bixin, maxaa qorshe oo idinkaga degsan arrintaas? Arrintaas horta waxaan rabaa hadda waataan kuu sheegayay in la kala qaado meesha ciidanka fiir ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya aagagii ay qabsadeen. Hadday noqon lahayd guutada qaybta 21-aad, hadday noqon lahayd qaybta 27-aad, aagagoodii militariga Soomaaliya waa ku sugan yihiin. Waxaa jira marka nimankan la yiraa kumaandooska ama dowladdii hore Soomaaliya, si fiican baan rabaa in wax loo ogaado. Ciidankan kumaandooska ah waa ciidan sahankooda iyo aragtidooda cadowga meesha loogu sheego ama baarashood ugu soo kordhega ama mataqaanaa ayagu lugtooda ku gala marka ay ka saaraanna waxaa iskale meeshaas dadkii kacdoonka waday iyo ciidamadii kale ama daraawiish ha noqoto ama booliis ha noqoto ama nimisugud ha noqoto ama militariga xoogga dalka ha noqoto wixii meesha ka jooga in ay meeshaas ayakuna ay sii hayaan qoladan kumaandooskaana meelaha loogu talagalay oo dhibku ka taagan yahay ama jiq ha noqoto ama meelo kale ha noqoto ayaa loogu talagalay. Waxaa laga yaabaa ciidankan kumaandooska markii waxa ka baxayeen in meel kale oo cadowgu sahankooda usoo sheegay inay ku wajahnaadeen oo ay aadeen.
iska farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed